madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaayo iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa maanta waxa ay ka baxeen magaalada Hargeysa ayagoo safar shaqo ugu baxay waddanka isku taga Imaaraadka Carabta. Faahfaahinta warkaasi waxay noo hayaa wariyaheena Faisal Kacaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaaye ayaa maanta safar ugu baxay waddanka Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxaa lagu sheegay safar khaas ah kaasoo uu muddo ah ku joogi doono magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaa safarka madaxweynaha ku wehelinaya marwada madaxweynaha Soomaaliland Aamina Maxamuud Jirde Aamina Wariis, xogayaha gaarka ee madaxweynaha Soomaaliland, iyo xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland Xuseen Aadan Ciiga Deyl ayaa ka warbixiyay safarka madaxweynaha Soomaaliland, waxaana ka mid ah hadalladiisii. Waa safar khaasa oo madaxweynuhu ku maqnaan doono. Dabcan madaxweynuhu muddada uu xagga ku maqan yahay wixii howlaha qaranka ee la soo gudbunaada ay ku jiraan danaha iyo maslaxada ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka howlgeli doonaa. Waanan u ducaynaa madaxweynaha inuu Ilaahay nabad geeyo oo nabadna inoogu soo noqdo. Saas safarka madaxweynuhu waa safar khaasa oo isaga u gaara, waxaana ku wehelisaa marwada koowaad iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha. Waxaan socdaalkooguna wuxuu ku eegyahay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Cabdiwahaab Guuleed Xasan, Royal TV, magaalada Hargeysa.